kula inta wanaagsan daawadayaal wa markii la yibraamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan qodobada aad ku baqli doontaa wararkeena waxa ugu waaweyn xogaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo oo ku sugan magaalada Riyadh ee dalka Saudi Arabia oo la sheegay in uu 3 maalmood ku sugnaa doono ayadoo lagu tilmaamay in safarkii iyo kulamadii ugu dheeraa abid ee halkaas ka dhici doonaan iyo arrimaha laga wada hadli doono oo ah kuwa sirdoon qodobada kale daawadayaal ku baqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan waxa ka ama ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay in ay suurtagal tahay in dagaal mir ah lagu kiciyo ciidanka dalkaasi Suuriya iyadoo aan digniin hore la seenin xisbiga dimuqraadiga ee markaasi Israa'iil ka ku jira oo lagu dhawaaqay xubnaha ugu cadcad ayadoo xilligi kama dambaysta ay doorashada Israa'iil kuna uu qarka soo saaran yahay iyo xubinta uu noqon karo oo laga digay inuu san Trump ka adka karin ciidanka Ruushka iyo Komreykan kuna waxa isku sagteen magaalada Qamshil leeyahay dalka Suuriya kadib markii gaari ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Russia ay ka saareen ama banaanka u tuureen kuwa Mareykanka wadadana ka saareen qodobadaas iyo kala hadiyaha ayaa wararka uu cali dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan dabaasha qiimaha leh waa 20kii bishii 2aad waa 2020 taariikh sanadku waa maalmo khamiis ah waa sidoo kale barnaamijyo iyo waraacala waaweyn dabaasha qiimaha leh sidoo kale waxa hadiyaha oo waaweyn oo dhinaca sirdoonka wararka Soomaaliya iyo waliba xaaladaha ugu dambeeyay iyo gabi ahaanba dhulka Soomaaliya dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha amniga siyaasadda iyo xasiloonida barnaamij ah baydii soo socda dabaasha qiimaha leh maanta daawadantan taaso in kaga warrami doono xaalada dalka iyo waliba arrimo kale oo dheeraad ah aan ku sii qoray warka wacala dhinaca diblomaasiyadda samankaana ku bilaabay gabadhii banaanka soo dhigtay xogta ku saabsan dhibaatooyinka isku xiran ee ay ciidanka dalka isku tagay maraadka carabta ay ka geysteen gudaha dalkaasi Yaban isla markaana horay u soo faagtay dambiyada dagaal oo ciidanka dalkaasi galeen iyo jirdil loo geystay dadka reer Yaban ayaa la gudoonsiiyay shahaad gabadhan oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka oo la yiraahdo Huda Al-Sarari ayaa waxa lagu gudoonsiiyay bilad sharaf taa la yiraahdo Martin Ennals Award for Human Rights magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland gabadhan la yiraahdo Sarari Al-Sarari oo 42 jir ah ahna qareen baratay shuruucda xuquuqul insaanka aad ugu doodi jirtay ayaa tan iyo sanadkii 2015kii kolkii dalkaasi la soo fargeliyay waxay ku dadaalaysay inay banaanka soo dhigto dalka isku tagay maraadka carabta iyo mareeshiyada culashada shaqaysteyaala oo u shaqeeya oo qarkood ka yimi dalka gudis iyo kuwa laga keenay dalka iyo dalal ay ka mid tahay South Africa ayaa la sheegay in ay soo bandhigtay dacdooyin waaweyn oo ay geysteen gabadha ayaa waxa ay dadaaladii iyo mudaharaadadii ka dhigi jirtay magaalada Cadan ay ku weeydii wiilkeeda yar oo ka qayb galayay banaanbax oo uga soo horjeeday ciidanka dalkaasi isku tagay Imaaraadka Carabta oo lagu dilay ayada ayaa markii dambe u fakatay dalalka reer Yurub waxayna halkaas maanta ay xalay lagu gudoonsiiyay shahaado sharaf ayadoo halkaana fariin digniin iyo goodi ah uga soo dirtay dalka isku tagay Imaaraadka Carabta waxay tiri dalka isku tagay Imaaraadka Carabta oo ka faa'iideysanaya calaaqaadka wanaagsan uu la leeyahay qaar ka mid ah dalalka reer Yurub ee qaaradooda maanta aan joogno iyo dowlad maamulka madaxweyne Trump ee fadhiya aqalka cad ee dalkaasi Mareykanka waxa ay naftooda ugu yeereen inay iibinayaan dacwad ah inay la dagaalamayaan argixisada ama argixisada ciribtirayaan isla markaana ay yihiin dalal argixisada ku daran ayay tiri Huda Al-Sarari oo reer Yaman waxayna tiri taasi ma aha ayay tiri tan ay u isticmaali doonaan inay magaca dalka iyaga ay ku baabiyaan waxay ka digtay in aysan ilaawi doonin ayay tiri halgankii ay u soo martay xoreynta dalka Yaman ayadoo sheegtay in ay weeydii cunugeedii waxay tiri waxaan aaminay bay tiri waxaan aaminay tiri hooyo dhumisay cunugeedii ama lagu hordilay horteeda oo aragtay sidoo kale ficilada foosha xun ee dalka isku tagay Imaaraadka Carabta uu ka wado gudaha dalkana waxay sheegtay in aysan jooji doonin halganka tan iyo inta dhibic dhiiga ee korkeeda ku jirto ayadoo sidoo kale sheegtay in dhaqdhaqaaqista xuquuqda aysan la mid ahayn in ay kaliya u doodayso wiilkeedii laqmaday laakiin sidoo kale ay rabto in ay gabi ahaanba dalkaasi xoreeyso halkaan nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dabaasha qiimaha leh ayadoo xogaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka uu safar ku marmarayay dalalka qaarada Afrika oo uu qaarkood saacado kooban joogay dalalka Ethiopia, Senegal iyo dalka Niger ayaa waxa la sheegay in kulankii ugu ballaadnaa ama booqashadii ugu badnayd abid uu ku jeegi doono dalka Saudi Arabia. Xogaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Riyadh ee xarunta dalkaasi wuxuuna
ku joogi doonaa baa la sheegaya muddo saddex maalmood ayadoo la sheegay in Saudiga iyo Mareykanku ay isla jeexjeexayaan arrimo waaweyn oo madaxda ku saabsan iyo waliba arrimo kale oo dhinaca siyaasadda jaangooyntooda oo ay ka mid tahay dalka labadaas dalba cadowga buuxa la ah ee la yiraahdo Iran oo ay isku diyaarinayaan tallaabooyinka laga hortagi lahaa. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay tahay wax lagu sifeeyey booqashadii ugu badneed ee abid ee muddo intaas leeg uu ku joogo Mr. Pompeo. Pompeo waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaaladaasi caasimadda ah ee ku soo yeelaydo Boqor Khalid International ama King Khalid International Airport ku soo dhaweeyay safiirka Saudi Arabia u fadhida magaalada Washington gabadheeda Rima binti Bandar bin Sultan Al Saud iyo ku xigeenka wasiirka arrimaha dhinaca protokoolka ee dalkaasi Hassan bin Abdul Karim Al Qain iyo waliba safiirka dalkaasi u jooga Mareykanka ee Saudi oo fadhiya jarnaal ninkii yiraahdo John Abisay. Waxaa la sheegay in ay wadahadaladu ay ku qotamaan sidii loogu diyaar garoobi lahaa tallaabooyin dheeraad ah oo laga qaado Iran iyo sidoo kale in laga wada hadlayo arrimo kale oo bariga dhex ku saabsan. Waxaa sidoo kale la soo qaadi doonaa arrimo Afrika ku saabsan sida ay sheegayaan xogo warbaahinta Carabta kuwa xageysta wararka sirdoonka sheegaya. Xogaha arrimaha dibadda Mr. Pompeo waxaa la sheegay in safarkiisa uu yahay kii ugu dheeraay abid uu dal ku tago iyadoo inta badan wasiirada arrimaha dibadda dalka Mareykanka aysan maalin ka badan joogin dalalka ay booqdaan. Waxaana la yiri war qoraal oo uu soo saaray xafiiska Washington uu ku leeyahay Mr. Pompeo ayaa waxaa lagu yiri Iran in laga hortago isla markaana si loo bedelo dhabdhaqankeeda asliyan ah ama xididada laga bedelo waa mid lama huraan isla markaana waa kuwa qaadanaya waqtiga ugu badan. Habdhaqanka Iran waa in ay u noqdaa mid lagu bedelo waxa uu Mareykanku ugu yeeray cadaadiska ugu dambeeya ee dal saari karo. Warar kale ayaa sheegaya in sidoo kale laga wada hadli doono arrimaha ciidamada dalkaasi ku qulqulaya Mareykanka oo ay ka mid tahay arrinta markaasi ciidanka Mareykanka ee sugaya amad sugudda u noqonaya iyo dabxeerta amniga dalka Saudi Arabia. Waxa ay labada hogaamiyeys ka soo qaadi doonaan arrimo badan. Mr. Pompeo ayaa barsi Twitterka wuxuu ku soo qoray inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ku soo laabtay magaalada Riyadh oo uu sheegay inuu kala hadli doono ayuu yiri. Waxyaalaha ugu weyn kala hadli doona ay tahay damaanad qaadka Mareykanka ee ka go'an tahay inuu amniga boqortooyada Saudi Arabia la sugo iyo la sii wado ayaa la yiri sidii si wada jira loola dagaalami lahaa Iran iyo in habdhaqankeeda gobolka la xakameeyo. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale la soo qaadi doono arrimaha dalka Qatar. Ilaa hadda sidoo kale wararka arrimaha Afrika la soo qaadi doono lama hubo inay ku jiraan arrimaha Soomaaliya oo ay Saudiga isay ku sanbanaanay. Halka aad nagala soo taan waa wararkii Cali Dhin Cabdi Maasiya daawada shaqeymaha leh iyadoo oo dunidu ay qaarkeed aad uga hormartay xag ama laga haqabtiray baahida dhinaca internet gaar ahaan wadamada qarbiga. Sidoo kale ay jiraan dadyo aad u badan oo gaaraya balaayin oo wali aan helin internet xawaare leh. Baa waxaa jiray nin dhaweey tabad isku dayo u baahsan oo ay wadeen shirkadaha ay ka mid yihiin shirkadda Google iyo Facebook kuwaas oo balaayin doolar ku bixiyay sidii u heli lahaayeen internet haqabtira balaayinta qof. Waxaana ay dhowr jeer shirkaduhu la soo banbaxeen isku dayo ay doonayaan inay internet la isku halleeyo karo ay ku gaarsiiyaan qaaradaha internetku uu ku liito sida qaaradaha Asia iyo Africa. Haatan Gwiliyar oo dhalinyaro ah ayaa wuxuu la yimid hindise laga yaabay kaasoo markii ugu horeysay uu alifay qorshe cusub oo la yiraahdo oo uu bixiyay Telelefi. Qorshahan uu ugu yeeray ayaa waxa ay tahay in markii ugu horeysay la helo telefoon duulaya oo internet ka siiya dadka hoos jooga ama dhulka jooga. Waxaana qorshahan markii hore uu ku dhashay Rahul Tiwari oo 22 jir ah oo dhiganayay jaamacadda la yiraahdo Purdue University ee gobolka Indiana ee dalka Mareykanka kaasoo ahaa markii hore hindisay diyaarad yar oo drone ah nooca drone oo kala taasoo la sheegay in uu ugu talagalay in ay soo basaasto ama ay soo duubto dadka sameynaya ugaarsiga shacdarada. Laakiin haatan waxa uu sii horumariyay hindisihii wuxuuna ku daray telefoon yar oo asagu duulaya laguna xiri karo adeeg wireless ama xarig la'aan oo internet oo 4 gigabyte ama 4G. Waxa la sheegay in arrintan ay tahay mid la yaab leh. Markii hore drone-ka uu hawada galiyay waxa ay gaarisay ilaa 200 oo feet ama 200 oo cagood bay hawada gaarisay. Dad badanna waxay u arkayeen in la soo ridi karaayo oo aysan ammaan ahayn maadaama meelaha qaarkood ay tahay meelo markaasi aan ammaan ka jirin ilaa la hubiyo meelaha ay markaasi ka dooli karaan. Haatan waxaa la horumarkii lagu sii daray ayaa la yiri qayb dhinaca telefoonka, waxaana la yiri waxaa loo bedeli karaa in lagu xiro internet
تاس او ساتلايت كاي كسو نوغيسو كدنا دادك قدها اي سيناسو كواسو خدك هيلي طوانا وحانا كراك نوغو كرتا ارين ادوين عنو قير ايا هندس لابده هندسة بسميجي وحانا هات الله شاقي ان ارين تاسي لاوالان ايو سيدا تيفيقا سيانان او الله حضلي iyo waliba ay la hadleen markaasii shirkadda haatan doonaysay inay maagalisay startup la yiraahdo ee gobolka Minnesota dalka Mareykanka xarunteedu ay tahay waxa ay sheegeen in qadiyadu ay noqon karaan mid ka tijaab ahaan lagu tijaabiyo dalalka ayagu internetka u baahan ama meel ka mid ah balay dalka Kenya oo meel fog fog oo internetka looga baahan yahay dalka Niger iyo dalalka Niger, Botswana iyo Senegal ayaa ka mid ah goobaha la cayintay ee la rabo internetka in la geeyo suuqyada ugu badan ee soo koraya iyo dadka dhalinyarada ah ee aad u soo badanaya ayaa waxay ugu badan yihiin qaarada Afrika qaarada Afrika ayaa lagu tilmaamaa inay tahay qaarada dadkeedu ugu badan yahay dhalinyaro dhalinyaradaasuna ay ka dhala karaan markaas dad aad u badan oo markaas ama bulshada dadku ay sii badan karaan taasina ay sahlayso in loolan adag iyo waliba dadal xoogan loo markaas galo oo dhinaca tartanka dabaasha qiimaha leh qaybta dadka wararka wacalaha dhinaca dunida.